halkan maanta waxaan idin ku haynaa riwaayad ku saabsan wacyigelinta ay hay'adda Midheer ka wado magaalada Yurowe. Wacyigelintani waxay taabanaysaa ama ay ku saabsan tahay qaybaha kala duwan ee wacyigelinta ka hadasho, sida naasnuujinta, tallaalka, nafaqada iyo dhammaan waxa caafimaadka soo hoos gala, inay dadku bulshadu ku xulanto iyo goobta caafimaad ee ka furan ama xanaanada magaaladu ay leedahay. waxaa loo baahan yahay bulshada kasoo qayb gashay riwaayadani inay wax fiirsadaan oo ay fahmaan muhiimadda iyo macnaha ay xambaarsan tahay riwaayadan. Riwaayadan riwaayad caadi maaha, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad fahmi doontaan macnaha ay xambaarsan tahay. Daawashadaan iskuu dhaabin, kaan garan in loo sheegin, guri guri dawada geynin, cudurraagayga yaalla ubadkeenna guuranaya, jadeecada gubaadaysa tiibay lafaha gaadha, gowraca taxiiq dheera, teetanadan gudub taalla, bool iyadu waa geed xun, gurintirii dabayl weeye, ubadkeenna guranaya, kuwa aan shan sano gaadhin, hilibkooda googooyi, goolnii curyaansiiye, gacmihiiya lugaalaabe, garashada waxyeelleeye, ama geeska naafeeye, qaarkood xabaalgeeye, goblo waalid ugu baaqe. taasi waa intuu geysto intaasoo geyiga taalla, gedda loo difaacayo haddii laydin garansiiyo, gidigoo tallaal weeye. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله
wabarakaatu. Sow diyaar ma tihiidin oo ma dhameydin? Haa, doktor, diyaar baanu nahay. Shaqaalihi cusbitaalka iyo inta joogta xanaane hooyada uur kale iyo ubadka ay dhashay ba daryeelkooda u taagano. Meelaha waa ogtihiin oo cudurraa arladeenna aad bay ugu baahayeen oo qofka aan garanaynin haddaynaan ka adkaynin cid aafo u geystay innaga ka mas-uula. Amarkan aan bixinayo sida aanu idhaahdo waa inuu u fula. Hooyada uur kale inta hooyadan ilmaheeda intay uur ku sido umusheed iyo fooshana dhakhtar aan u adeegsanay ayaantu dhashana ugu yaraan 6 bilood. Aanay nuujinin hooye ee ibta naaska u diida ee masaasad loo isticmaalo ee tallaal aan lagu eegin. Ali xaakin ahaa inaga badbaadsay cudurra imanayo ubadku way u nuglaaday innaga ka mas-uulay horta ubadka aynu tallaalo. Waa saxda taariikh. Ninka waxa idin sheegayaa maadaama tii shaqaalihii caafimaadka iyo kuwii furuntariga ahaa iyo kuwii xaafadaha inaa qof kasta halkiisa ugu tagtaan oo hooyada uur kale ah cabirtaan oo tabilaa nafaqada ah soo sheegtaan oo qofka yar soo sheegtaan oo hawshii dhacaa si toos ah u qabsataan. Waa sidaa, doktor. Maraatayn waa inaydaan iska fadhiisan, waa inaydaan meel kale eegin, waa inaydaan sheekay, waa in shaqada laydiin tiray toos ah u qabsataan. Haye, doktor, waa si aan loo helo bulshada caafimaad qabta. Dhaqaaqa oo socda hawshiina qabsada. Haye, doktor. Maraatadu waa mamnuuc. Iyo meel istaagtaag iyo maxay tiriyo waar muxuu ahayo qofkaas maayo iska sheekaysigu waa mamnuuc. Qof waliba shaqadii loo diray waa inuu ka soo baxa. Absolute. Ma way xusaysaay tookii midaha aan u dirta arkiininkii aruurta uumi jiray too xaqu qabta yaa ninkaa la socotaan ugu taaglaay layaahe waa mar walba wad hadashaa waad kuusaysaay maxaa jira markaad maqan tahaan murmaayo dhagayso ilmaha cunkaa wuu xusanaya haye wuu shubaya haye wuu matagaya haye wuu facaya waxaad igu yeedhaa ninkii aruurta uumi jiray sirka dawaan ka saar jiray ee dalqaan ka go'an kaas sii kubi jiray haa igu yaa kiban doora haa way ay soo aragtay soo arag wasi ku karayde haya haya yaa assalaamu alaykum waan u arag salaam yar waan ku wan yar yar haa bal hadda eeg waad igi dhaqtarka ahay haa wii kaaran doonaay waxa ku haa walaal ilkaan wuu igu mushubayaa haye kuma tagayaa haye fureen baa tan maahay waa kan balakan tan maxay la taagan tahay meel kale iska taagan tahay meesha iska taagan tahay yaa waa weeye aniga waan taqaan oo dhaqtar baan waa qaar yaa waxa kuma naqaan xal kugu yaa yaa waxa ka dhalan baan ku raalla baa oo ogahay dhaqtar laa ka qofay la fakul dumeey haa dhaqtar hagaynina haye haye bal bareek ka bareek tayar na hay iska taagan tahay baa waa dhaqtar ku yaa waa baa ka kaan haa kana buka baka ay god haa kana buka baqtos ayya haa oo feeri ku eegay miyaa arkay haa deew gabigi sabah ilaa ilaa haa ulbad ta chaab la hada ulbad wax waraa ulbad feero ulbad feero haa sidee la yiraa waraa uu isku tigtigay haye een baygi hore waa lagu jiray laakiin imi kan lagu bimaay haa waa sarma yar baa lagu dhigay halka meedda tabay ila halka afar sarmo yar haa ma meeshayna baa lagu saraya ma qas ma qas oo ma qas oo qaadi karaya oo qaadi karaya waa qof haye wadaa la lacagta waa qofta iyo garan waa iyo maraa hididkii iyo gagawada isku tumaysaa waa ku maydhanaysaa ka maydhan maysiisa saasaad oo aanaysaa suuqa la maraysaa ilaada dhahay ma wixii ugu wada haa waa nagu ma bognaa cudurka bukaxka laga dhisa la maraysaa